kula kon laga wada hadlay nidaamka habraacyada maamulka ee shaqaalaha dowladda ayaa waxa ka soo qayb galay isla markaana goobta oo ka ahaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uul ka socota wasaaradaha iyo sidoo kale agaasime waaxyada shaqaalaha wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adda dowladda ugu hore mas'uuliyiintii kala duwanayd ee halkaasi ka hadashay ayaa dhankooda ka hadlay nidaamka habraacyada maamulka shaqaaluhu faa'iidadu leeyahay iyo sidoo kale sidii loo tayin lahaa shaqaalaha dowladda haddaan u soo gudada dhaadhaco saddex tubduc oo aad iyo aad iyo aada muhiima ayaanu ku baranay faa'iido badanna noo leh saddexdaa tubduc oo kale ahaa recruitmentkii performancigii iyo code of conductigii run ahaantii waxa inoo soo kordhay waxyaabo badan oo inaga maqnaa sababtoo ah dadku markay discussion sameeyaan waxaa ka soo baxda faa'iido aan hore loo haynin qof walba waxbuu soo kordhinayaa kana waxbuu ka faa'iidayaa marka waa wax aad iyo aad loogu farxo in la sii xoojiyana aad bay u qurux badan tahay ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan Aden Haybe waxay noognahay ahmiyadda ay leedahay inaynu shaqaalaha guud ee qaranka tayeyno inuu si togan aqoontoodii iyo suluukiyaadkooda kalaba u dhisno qayb un bay ka tahay tani inaynu gacmaha isu qabsano sidii aynu u heli lahayn in qarankeenu adeeg wanaagsan helo ilaa aynu shaqaalaha iyo cududda shaqaalaha dhisnada oo ka bilaabmaysa waaxyaha cududda shaqaalaha oo aynu nidaam dadka u siman yahayn oo habraacyada sharciga dhaqan gelinana waxaa hubaalay inaanan helahayn sidaynu u doonayno in mustaqbalka ubadkeena iyo jiilka ku sii xiga ay helaan adeeg wanaagsan oo ay ka mid noqdaan wadamada horumaray waa culays badan baad haysta waan ogahay wax waa fududaynay oo admin financial in laysku bedelo iyo in laydinka hoos saaraaba qayb waxay ka ahayd in culayska iyo brasharka idinku dhacaya laydinka kor qaado tallaabooyinkaanu ku fududaynay ka mid ahayde waxaanu ciyaar iyo xiisuun iska jeclaanay may ahayn taa horta waa in ogaataan waa mid talabaadna waxa weeye wax badan baa idin dhiman waa run hadday gudatay iyo hadday dabatay dabadda waxaan doonay inaan kaga maarano maxadkeena shaqaalaha waxaanu ku wadnaa redesigning inaanu curriculumkiisi dib u eegno oonu master's degree gaadhsiino inay bilaabanto bilaha may hadday ugu soo horeyso bacda rabadaanna waa suurtagal wixii aynu kaga maarmayno maxadkeena ee tababar iyo aqoon iyo kororsiinyo tayeynta aqoonta aynu kaga maarmayna wixii aynu ka maarmayno waa ka tashanaynaayo wixii awooddu inoo saamaxdo wadamo badan baan duxiir leenaho maxadka uganda ka mida gimbaha ghana ka mida oo nala habeynaya maxadka shaqaalaha heshiis aanu galay imaka ka civil servant university-ga waxaa ka mida ethiopia experience tour baa la samayn karayaa xitaa waa idin fakiraynaa wixii suurtagala ee awooddu noo saamaxdo ee la haysta mashruuca wixii loogu talagalay waa idin fakiraynaa waanan isku dayaynaa in wax idinkala qabano si aanu u helo abdulqaadir cod ee honkaba tv hargeysa